garow wanaagii tagaya iyo ninkii meel ka dhow tagaya fasax baati waxba la xarina waati hadaan u madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto waxaan ku dhaqayaa sharciiga istaneefsiinka waa sharciiga istaneefsiinka waa rag iyo dumar ka isku guursadaan ilaahay ba horta ka qabtay kuna soo bixinaysid madaxweynana ka noqon maysid waxaan filayaa dad badan oo bulshada reer Sheekh Isxaaq oo wax ma garataa ayaa lumisay oo aad mustaqbalkii ka lumisay dhibaatooyinka maanta haystana adaa kow ka ah mana heshiinayaan cidna la heshiin maayaan inta aad nooshahay waayo inkaaruhu meeshay kaa haystaan waxaa ka mid ah berigaad xisbiga u cid aasaastay baan maalin khudbadaad jeedisay baa dhegaystay waati hadaan u madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto waxaan ku dhaqayaa sharciiga istaneefsiinka waa sharciiga istaneefsiinka waa rag iyo dumar ka isku guursadaan ilaahay ba horta ka qabtay kuna soo bixinaysid madaxweynana ka noqon maysid Puntlandna inay imtixaan ka qaado inay qaxooto u furto inay soo dhaweyso inay u dagaalato u hiiliso intaba dhalashay xaq ugu leedahay wayna ka dagaalamaysaa wayna imanaysaa hangool yar intaad qaaday waa inoo garoowi bayaan ka dhaxadlaya baa tiri sharayna markaad lahay sool baan joogaa been baad ilaahay u shegtay sool maad joogin oog baa ka ima caynabaa ka imi oog iyo caynaba waa taa tiri waa gobol saraar la yaahdo markaad ma la jiifiyaana bannaanba ma markaad dal gaara ka leedahay sool baate hadaa oog iyo caynaba waa sool waa adigii saraar ula baxay samada gee samada gee markaad lahayd idinka isxiga oo derisa reer oog iyo reer dhulbahantow waa run deris baan wa ilaahay baana dhulka nagu wada abuuray dagaalka laascaanood mashaariicda adiga iyo afar nin oo muuse biixi aad ka mid tihiin aad ku bilowdeen laba qodob baa saldhigu ah qodobka koowaad labadii sane muuse uu maroorsaday ee muddo kordhinta ahaa inuu ku hirgashado qodobka labaad in beelaha deriska ah ee aad sheegaysay qiraysay leedahay waa wada taaliin in colaad laga dhex abuuro labadabana waa la ogyahay ninkii garashii caqli leh waa ogyahay intaa markaan ka gudbo soomaalidu waxay tiraahdaa ninka rag ilaahay markuu ka dhigo ninka hortiisa wax laga yidhaahdaa rag iyo dumar waxa wiigaa qayladiinii iyo tasbiixdiinii noqotay cabdirasaaq khaliif war cabdirasaaq hadduu idinka tegey oo uu idinku soo gebagabeeyey kala tagna aan kala qoomo ma lahaanu waxaan leeyahay waxa halkaa ka muuqatay inaydan dad kalsooni qaba aydan ahayn waa ka muuqata rag iyo dumar cabdirasaaq waa kan waxaan isla erey odhanaya laba erey odhanaya nin haddeer soo baxay oo gaaban oo la yidhaahdo ismaaciil cabdillaahi faarax aanu aqaano marfadle ciilqabe oo websaydeer meelaha 2021 shabaab 2021 waxaa dhuro oo colaad tafaysal kaxun waa ninka u bedeli doona reer Sheekh Isxaaq maysa adeerana waxaa kuleeyahay nooca waxa u hadla kii aan dagaalkii rag u isdilay hore snmna waxba ka ahayne fulaha ay carari jiray waxaadna qirtay oo noo qirtay T21 inta aad tirinayso culimadii baad isla gaadaysay ilaa Sheekh Umar nin xalaal ku dhashay oo eheludiinihina culimada kitaabka ilaahay sida waxba kama sheego war waxba waxaasay kuu tarimayse sidii ninu hadal baan kuleeyahay adiga waxaan halkaa kusoo gabagabaynayaa samaaxii habeen dhamaali dhaweyn lahaa cabdirasaaq khaliif halkuu joogo ilaa sacab baynu ka soo xidhanaynaa dowladda hadeer iskaynu ka soo xaynaynaa war miyaana lagu ogeyn oo habarwal ku ogeyn oo isaaq ku ogeyn oo dhulbahanta ku ogeyn oo soomaaliya ku ogeyn
إنا تحيك لامي قال لك تحت كل سيرت إسلام أركان إيش هو سيرت إسلام عروت ترى ده مريشري وحي الواحد أنا حي دع توجا أدقي ستي الكلام هو كان لاس عروت توجي كاس واحد عبد الرسال وأقول لك هو جامين هل كيف سيرت هذا أتكون برتيل لكم بري بالك بقيني وحن لا يا حي ورنيكي بعناجي ولا بفسح جرو ورنيكي تجية ينيكي ميل كده وتجية فسح باتي الله الله حرينا نكيب أنا جاول لقو فسح فايس الله وحن لا يحي واحد كم وردي ده إساق بابر بري موسى كلا قيبي موسى كلا قيبي وري هذا سكوت دلو كلا قيبي وضد كم بربري يا حدا وضد يا تقال كنا هذه قال كرالي كراها هذي كنا إساق الله فقط ما لك كنا وضني بعض تفتا لما وتشيلا نورس أنا سيدي تنشربات هاي ورقي في كوما حريني توبت كان أنا أقول لك أن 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 أنا